daawada marka hore hadii aad nagu cusub tahay subscribe si aad ula socoto warbixinada iyo wararka aan idin soo gudbino markana waxaan idin la socodsiinaynaa taariikhda Allaah uu naxariistay General Maxamed Ibrahim Liqliqato oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray General Maxamed Ibrahim Liqliqato waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose ee dalkeena Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1922kii yaraantiisii waxa uu dhigan jiray dugsiga Qur'aanka Kariimka lagu barto kadibna waxa uu qortay askartii Ingiriiska uu lahaa ee la oran jiray gendarmerie ga Ingiriiska sanadkii 1939kii iyo sanadkii 1945kii waxa uu isteeshimada ama saldhigyada booliska xamar mid ka mid ah ka noqday OB qore ama sargaalka qora wixii habeenka dhaca ama dacwadaha kadibna waxa uu darajada isbatoore ka gaaray ciidanka booliska ee gendarmeriga sanadkii 1950kii waxa uu ka mid noqday booliska Soomaaliyeed ee Talyaaniga markaasii dalka maamulkiisa qabtay Administrazione Fidisaria Italo Somala ee loo soo gaabiyo afis waxaana waqtigaasi noqday isbatoore labaala ah sanadkii 1952 isaga iyo sargaal xigeeno Soomaali aha ayaa loo diray Talyaaniga si ay markaasi ugu soo qaataan koorsooyin dhinaca culuumta ciidamada la xiriirta oo ah tababarada ciidamada sanadkii 1944kii ayuu ku soo laabtay dalka isaga oo xidig la ah waxaa kaloo uu markaasi ka soo shaqeeyay magaalooyin kala duwan oo dalka gudihiisa sida magaalada Gaalkacyo oo ka soo noqday taliyihii saldhigga booliska magaaladaasi ee xarunta gobolka Mudug sanadku markuu waa 1960kii waxaa loo dalacsiiyay darajada gaashaan sare iyo taliyi xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sanadkii 1964tii ayaa loo wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxna uu noqday janan ama sareeyo guuto waxaana loo magacaabay taliyi ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1969kii oo uu markaasii ku beegnayd markii ciidamada dalka ay la wareegeen wuxuu noqday safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalkii la oran jiray midowga Soofiyeedka ee loo soo gaabiyo USSR sanadkii 1970kii waxa uu noqday safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Jarmalka Galbeed sanadkii 1974kii waxa loo magacaabay inuu noqdo wasiirkii beeraha kadibna waxa uu noqday wasiirkii ganacsiga ee dalka wixii xilligaasi ka dambeeyay waxaa loo bedelay xarunta dhexe xisbiga hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed kadibna waxaa loo markaasii magacaabay gudoomiyihii hoggaanka dhaqaalaha sanadkii 1983kii waxaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyihii golaha shacbiga President of the National Assembly wuxuuna markaasii jagadaasi hayay ilaa sanadkii 1988kii markii burburkii dowladdii dhexe ee dalka waxa uu markaasi isku dayay marxuumka in uu ka shaqeeyo heshiisiin dhexmarta beelihii UAC-da ee khilaafku markaasi dhexmaray kuna dhexmaray magaalada Muqdisho waxaana lagu xusuustaa marxuumka iyo macalin Nuur Maxamed Siyaad oo markaasi baabuur calama cadcad ku xirin yihiin la dhexmaraya goobihii markaasi ay isku horfadhin jireen maleeshiyaadkii ay kala hogaaminayeen Cali Mahdi Maxamed iyo General Maxamed Faarax Xaydiid General Maxamed Ibrahim Liqliqato waxa uu markaasi qoray buugaag oo ugu magac daray dalkii filka weynaa ee Punt waxa uu buuga markaasi xambaarsanaa taariikh fara badan oo cidii akhrisataa ay ka heli doonto macluumaad badan oo aysan horey u ogeyn buugaani waxa uu ku qoran yahay luqadda afka Soomaaliga laguma amaanayo koox gaar ah ama deegaan gaar ah waxa uu markaasi si faahfaahsan uga sheekeynayaa taariikhda dalka iyo markaasi dadka Soomaaliyeed Allaah u naxariistay General Maxamed Ibrahim Liqliqato waxa uu ku geeriyooday taariikh markii ay ahayd 3kii bishii May sanadkii 1998 magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxana lagu aasay degmada Kaxshiqaalo oo xilligaasi ka mid ahayd degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir
دلشرو عافي مادو دلشرو عافي مادو أبا ها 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 دالكو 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 حبيا خادم قودو عن دري لها سمانتو حبيا خادم قودو حبيا خادم قودو عن قدر كها حمانتو عن دري لها سمانتو قباني ماذا نمدى درعيو قبا نمدى نمدى درعيو انت قاري لو دلي كيد بحسوستو دلشر عافي ما هدو قبا نمدى نمدى درعيو قبا نمدى نمدى درعيو انت قاري لو دلي كيد بحسوستو دلشر عافي ما هدو عوضب الدكسيو عمدو قو بقيهسيو حدو موت كدلئيو عدو دي بدا تشوهو قابا عوقو بودو كسيو عمدو قو بقيهسيو حدو موت كدلئيو عدو دي بدا تشوهو قابا دلكا عندك ساح سوستو عندك سوى بهالجودة دلكا عندك ساح سوستو عندك سوى بهالجودة رغدو ودحبي دحبي انت رغدو ودحبي تا رغدو ودحبي دحبي انت رغدو ودحبي